ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay shakalana way ku dhaawacmeen dagaal saakay ku dhaxmaray deegaanka caada al shabaab iyo dadka deegaanka dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan oo kamid ah dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen ciidamo al shabaab ah oo ku sugnaa deegaanka caad waxaana u suurta gashay inay la wareegaan muddo kooban kadib weerar ay ku soo qaadeen al shabaab ay dib ugu qabsadeen deegaanka caad ee waqooyiga gobolka midug shan kamid ah dadka dhintay ayaa lagu sheegay in ay yihiin dadka deegaanka halka saddex kana lagu sheegay in ay ka tirsanayaan al shabaab mid kamid ah dadka deegaanka oo la hadlay Star TV ayaa guula ka sheegtay dagaalka saakay ka dhacay deegaanka caad waa lama soo koobi karaa daqashada lama soo koobi karo deegaanka xanaaysta oo dagaalku bilowday ilaa hadda wuu socdaa weelana ma tudan sababta aad la wasi karaa dal xilliga aan qoraal iyo xabala ku jiraa way saaka way saaka way saaka deegaanka marna wareeg soo gala gowaar jeegay insha Allah saddex sirir aan gaadhay mootay anaga xageena dhaga kalana ku leeyso adiga toddoba waaray xaqiiqda dadka hadda ku wasi karaa laakiin ma galmudu weyn ayay qadada wax yar soo dagaalamaya waa shaqshaqana waa galmudu inkastoo dagaalku joogsaday haddana deegaanka caad iyo tuulooyinka ku dhow-dhow waxaa laga dareemayaa gurmad labada dhinac waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale halkaas u dagaal ka dhaco si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horeeyay oo dagaal uu ku dhaxmaro deegaanka caad al shabaab iyo dadka deegaanka ilaa haddana ma jirto wax ciidamo galmudug ah oo ku baxay goobta dagaalku ka dhacay mahad nuuri axmed star tv magaalada cadaado